قدومي كحيان كأهنا حقيها جود جبل كجدو محمد حسين القاضي قدوميها دقمات بار ديري محمد ولي يوسف قرح يا مسؤولين كله أيا كرميري بوندادا مقالة بار ديري أو أي سي إسحلقانا لسميه دو إهرقليين شعب كمقالة بار ديري تاسو لسميه دو ومدى السعودي أيا وحا ساميه فتهاذي كدعي مقالة بار ديري كرمير كه مامل كقبل كي يكن دقمادا أيا وحا وجود كودو ها سيدي بوندادا ندبو دايعتر لوغو سمين لها يغون السيوة دجير جبلان أي gacan uga geysan lahayd sidii loo dhameystir lahaa dhismaha buundadaani gudoomiyaha degmada Baardheere ayaa baaq u diray dawladda Jubaland iyo dawladda dhexe ee Soomaaliya inay gacan ka geystaan dhismaha buundadaani maanta taariikhdu waa 17 bisha 7 2023 waxaan booqasho ku nimid buundadan oo CS xilqaan ah ay ku dhiseen bulshada Baardheere muddo badan socotay oo hadda meel wanaagsan u maray waqtahay qorsheedu iyadoo socota daadadkii magaalada fatahadii ba saameysay oo diwaarka sangeysa dhibaatada ay u geysteen biihi ujeedka marka booqashadeena maanta ay toore waa in aan baaq u dirno maamul goboleedka iyo dawladda dhexe gaar ahaan maamul goboleedka buundadan bulshada Baardheere ee isxilqaan ku dhistatay dhib badan waa laga soo maray oo culays badan baan kala kulanay waxaan u baahanahay markaba dhameystir baarlamaan dhaqaalaha ku baxay buundadan waa dhaqaale aad u tiro badan lacagtii markay isweydiinay guddiga gacanta ku hayay lacagta $700,000 ku baxday lacagta hadda loo baahan yahayna waa $100,000 oo dhameystiraha geesaha iyo moogtaas dib habaynta lagu sameynayo meelihii daadadka ku dhufteen sidaa darteed dowlad goboleedka Jubaland waxaan ka rabnaa hawshan in doorkeeda ka soo qaadato madaxweynaha madaxweyne kuxigeenka golaha wasiirada dhammaan cid kasta maamulka gobolka hawshan bulshada Baardheere iyo maamulka degmada dadaal badan bay soo sameeyeen wax badan baan hawshan ayaan kala kulanno culays ah dhaqaale badan baan gala jihdi baan magelinay dibadireemi kartaa 700,000 hadda anaga la nimid oo aan ku dhisna buundadan 100,000 maamul goboleedka waxa lama aha sidaa darteed waxaan si sharaf loogu codsanaynaa madaxweynaha maamul goboleedka mudane axmed maxamed islaam madaxweyne kuxigeenka mudane axmed maxamuud sayid aadan gudoomiyaha gobolka iyo guddigiisa hawshan in moogtaha si dhaqsaah looga soo qayb qaato waajibkii maamul goboleedka aada gudataan dee bulshada isku tashatay oo buundo 700,000 oo doora ku dhisatay 100,000 waa dhaqaale marka 700,000 loo fiiriyo sidaa darteed hawsha marka waxaan codsanaynaa sidaa darteed in moogtaha si wanaagsan looga soo qayb qaato noola soo dhignuglaado aad iyo aad baa u mahadsan tihiin gudoomiye ku-xigeenka ahna xogayaha guud ee gobolka gedo maxamed xuseen alqaadi ayaa sheegay muhiimadda uu leedahay buundadaani shacabka magaalada Baardheere sida gudoomiyaha degmada uu sheegay waxaan halkaa u joognaa buundadan weyninka badan oo muddada dheer soo socotay dhismaheeda oo maraayo meel gabagaba ah dhismaha intaan la eegna ay ka geysteen isku tashi bulshada reer Baardheere oo markii haddii dhibaato fara badan bahooshaan magaalada kala goynaysay markii roob imaado ama wabiga uu soo fataho bulshadii inay isu dhaqaaqi waayaan ayay ku dhacaysay sanadkan fadahaadii dhacdayna ay ku dhimatay inta la xaqiijiyay ilaa 21 qof ah 21 qof ay ku dhimatay oo rag iyo dumar bale oo arday leh wax walba leh buundadaas oo juhdi dheer ay ku bixiyeen bulshada reer Baardheere si iska wax u qabsa waxaan codsanaynaa cid walba oo muxsin ah oo barnaamijka naga caawin karo in naga caawiyo laakiin maanta booqashadana waxay daaran tahay dowlad goboleedka Jubaland madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada wasaaradaha barnaamijkan ku shaqo leh wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradaha kale la midka arrimaha gudaha waxaan codsanaynaa barnaamijkan buundada inta ka dhiman $700,000 ba gashay sida guddiga gacanta ku haya ay noo sheegeen inta hadda harsan waa $100,000 waxaan marka aan ballan qaaday in dowlad goboleedka Jubaland barnaamijkaas ay naga caawinayaan waxaan codsanaynaa in buundadan dhamaystirkeeda loo dhamaystiro
dowlad goboleedka Jubbaland aan rabnaa in arintaas ay naga caawiyaan madaxweynaha waxaan ku soo koobayaa marka bacdama bulshadu ayaga ay talaabo qaadeen oo maanta ay marayaan gabagabadii inay noo dhameystiraan dowladdu aad iyo aad u mahadsantihiin jamaac ismaayo suuf warbaahinta Jubbaland kismaayo